السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا طبعا ونعكسن دا وضيال كوسو دوادا برنامج كامدال فرن تضباطكن تضباط كان بوست جبوتي وحيود بالدكتي مالنتا عالمي بوصها استاس اوغيت برامج كمدال فرن تضباط كان وحينو كغو رمينا تاريخ دا بوست جبوتي ايو دوركا اي كولا دا حي هرمركا برامج وحيو مرتيا حلديد محمد مقاري اوه مدحا حفيسك قناسي بوست جبوتي حلديد او هرين كوسو دو برامج كمدال فرن ماد ما تنسى يا خدر بل او هرين وحن جعلهاي اناد انوغو ورنطو تاريخ دا عالمي بوستا او سغالكا اكتوبر اد او دبال دكتين مالنتا سيادة اح لو استيجي ان لو حصو او حقبت بوصح سغالكا اكتوبر خضر او حويان دلشادي او هرسي كل مساء بوصح ادونكا او دن وانجرت اي كل مساء مالنتي لكل مية اللي جمعيي اللي استانداردزي يا اللي رادا كل سديد بقول اي افريت دواتن كي سغالكا بيش اكتوبر بيهايت ee la simeeyay ururka weyn ee boosaha adduunka oo dhan ee UPU la yiraahdo waan gartay UPE afrancis lagu yiraahdo markaas sanad walba 9ka October dhalashada xuska waxaa la sameeyaa ururka weyn ee boosaha adduunka kulmiyo ayaa la sameeyaa 9ka October ee sanad walba waan gartay wax qabadkiga la xusaa bal taariikh ahaan intaad ogtahay sababaha dhaliyay in boos la sameeyo dunida maxaad inala wadaagi kartaa خضروا بوستو ووح عجائب بذن دل نمضى يدول نمضى با قيبوين بيكولا هذا هاي صح إنو دلكو دولد نغضو بوستا او سببا وانجر دلكو هاندو بلا بوسي هاي وبلا دولد الآن باك جرتا وانجر دلك بوسي جرتو ودد دولد نمضيسو اي جرتو وانجر مركز بوستو جبوتي kun sideed boqol iyo laba iyo afartankii gaalkii ugu horeeyay ubax yimiday ayaa horta biroodi postigii ugu horeeyay asaasay marxalado badan bay soo martay deesida ay ilaa ay boosada jibuuti ay u timaado marxalado badan bay soo martay posta ayriyeen ba markaa la oran jiray oo markii gaalka ahaa ptt ba ka dambaysay oo yuusuf cali shirdoon kun 1916kii uu direktorka ahaa calanka hortiiba way soo gudubtay oo kun 1916kii ayay dhalatay OPT tii loo oranayay ee Office de Poste et Telecom loo oranayay Yuusuf Cali Shirdoon baa laftigiisa ka ahaa direktor markaas marxaladaha badan bay soo maratay ilaa iyo 1999kii ay posta iyo telecomka la kala gooyo ay dhalato La Poste de Djibouti ay dhalato 1999kii halkaas bay dhalatay posta Djibouti markaas dunida inteena tiknolojiyada casriga ayna ka hana qaadin boostu door muhiim ah ayay ku lahayd Soomaa aad bay ugu lahayd door muhiim ah oo wax dirka iyo adeegsiga bulshadaba boosta un baa la adeegsanayay dadka wax diraya iyo kuwa wax soo dirayaba wax kaloo la adeegsado oo sida maanta aaladahan cusub ee nimeriga iyo internetka midna ma jirin waxaa la adeegsanayay qoraalka ayaa la adeegsanayay iyo kala gudubka waraaqaha ayaa la adeegsanayay marka boosta un baa adeega ugu weynay bulshadaba iyada un baa ahayd dhaqaalaha dalkana de meel weyn bay kaga jirtay oo telecomkan lafsigiisa boosta abaabushay oo dhaqaalihii boosta iyo maalkii boosta un baa lagu finance gareeyay oo lagu horumariyay telecomkan iyo produyadan telecomka ee maanta badan hadday internetka tahay hadday gsmta tahay hadday steedkii tahay waxaasoo dhan dhaqaalihii boosta un baa lagu horumariyay markaas horey dee uma jirin de markaa waxaan telecomkan iyo waxaan markaa boosta sababtay oo dhashay baa la yidhaahdaa waa meer nuurishir hooyadiinaas muujinaysay telecomka waan gartay laftigeega telecomka un maahayna qaybo badan ee dalka ka qaadatay baa jirta sida taariikh ahaan aan ku maqalay oo aeroportka jibuuti laftigeega dhaqaalaha lagu maalgeliyey qayb bay ka qaadatay posta jibuuti post waa la yidhahdaa xafiiskan edded ee korontada waxaa la yidhahdaa laftigeega posto qayb weyn bay ka qaadatay xagga dhaqaal ahaan baa la yidhahdaa marka dalkaba guud ahaan post waxay ahayd halbowley ahayd waxaa qulaatay la adeegsada maaliyaddii markaa haysay ee shaqaynaysayna way ahayd waan gartay taariikhdeeda boosta jabuuti maxaa ugu waaweyn oo waqti xaadirkan aad ka xusi kartaa waqti xaadirkan wallaahi boosta cusub ee jabuuti boosta cusub ee jabuuti isbedelka weyn ee fiican ee rajada annaka shaqaale ahaan la geliyey kolka run laga sheego waxay ahayd 2014kii
leadership kan dhalinta yar leh ee baxnaan cali meedal kolkii la noo keenay ay isbeddelka weyn ee Post and Djibouti ay timiday rajadana shaqaalaha aan ahayn de ay nagu dhalatay horumarka fiican ay gaadhay kalsoonidii iyo amnigii xagga bulshadana ay noo soo noqotay isbeddelka weyn ka yimiday taariikhda ay ka soo bilaabatay sanado fiican oo wallahi aad wanaagsan baan intaas soo marnay 2014-15-16 sanado aad wanaagsan oo rajo badan oo fiican badan oo fiican oo dhinac walba maxay haydeen xagga bulshada hadday tahay xagga waxqabadka hadday tahay xagga maalka iyo shaqeynta hadday tahay shifrada fer waxa la yiraahdo xoog aanu fiicanahay maanta muddadaas isbeddelka weyn ku dhacay Post and Djibouti waan gartay shaqooyinka ugu waaweyn ee qarankaadu haysaan maxaad ka xusi kartaa qaranka horta adeega guud shicibka Post waa wax ajaayib badan oo sida kuwan la yiraahdo private-ka ah anagu kuma shaqeyno waxa weeyaan Post waxay wala adeegtaa bulshada reer Djibouti oo dhan waan gartay ilaa ka u hooseeyo ilaa ka u sareeyo Post way wada adeegsan karaan halka kuwa kalena ay dadka hantida fiican haysta un ka adeegsadaan Postu waxaa la yidhaahdaa service universal weeyaan oo ka miskiinka ah ee waraaqad raba inuu dirtana 200 ee faran uu haysto ayay waraaqadiisa ku dirmaysaa oo lagu diri karayaa ka taanjirka ana hantidiisa fiican buu ku horo iyuu ku dirsan karayaa oo produit ka fiican uu ku dirsan karayaa marka waa adeeg ay dadkii ku hooseeya iyo ku saraba ay wada adeegsanayaan weeyaan Posto marka ta ugu weyn ee horta ay oo dadku oo dhan ka siman yihiin waa taas weeyaan haddana waxaa ahaatay oo timiday in ay caawido iminka waayadii hore ee maba jirin iminka laakiin gacan qabad fiican bay sameysaa Post and Djibouti oo matalanba ay u sameysaa artisanyada reer Djibouti ee farshaxanka iyo kultureelka iyo artikal artisanuga waxaan la yiraahdo sameeya istaadiyaal buu oo leadershipka directorku u sameeyay agensiyada dhexdooda ay ku bandhigi karaan farshaxankuuga iyo waxay sameeyaan oo dhan oo anakuna dib aan ugu iiban karnaa oo dadka soo galay iyo gaalada iyo ambaasadada iyo laga iibiyaa oo markaana lacagta dadka loo shubo si dhiirigelin iyo niyad ay u siiyaan moral ay u siiyaan dadkii wax sameynaya reer Djibouti ahayd ta kale waxay ka qayb qaadataa wax parrainage la yiraahdo oo agoomaha SOS village dad hay'adan la yiraahdo tajuro ku taala gacan bay siisaa UNFD-ga dhawaan gacan bay siisoo tambar la yiraahdo Orfilina tambarkii agoonka ayay soo saartay Djibouti oo dadka reer Djibouti ah tambarkii ay iibsadeen lacagtiina dib loogu shubay UNFD-da loogu shubay waxay sameysay kala tambar kale oo la yiraahdo Fondation Logement la yiraahdaa jirta oo Fondation Logement madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyay annagu waxaan kaga qayb galay inaan tambar aan soo sameyno ay dadka reer Djibouti tambarka iibsadeen oo dhaqaalaha tambarka ka soo galna fondationga dib loogu shubo si dadka hantida yar leh ee madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle uu u dhisay guryaha oo gacan qabad ay ugu noqoto waa hagaag marka laga waramayo waqtiyadan casriga iyo teknolojiyadda cusub ee dunida imika ay ku caanmaalayso shaqada Postu waxaa la soo oran karayaa in ay meesha uu ka baxaysaba howlihii kala duwanaa ee horumarka ay kaga qayb gali jirtay Postu bal waxyaabo aada kula jaanqaadaysaan isbeddelkan dunida ee casriga ee teknolojiyadda jira maxaa ugu waaweyn oo aada xusi kartaa khadarow oo wallaahi waxaa la moodi jiray kolka internetka iyo aaladahan cusub ay soo baxeen Postu inay ka bixi doonto hawada ay wax sii burburayo oo sii baaba'ayo oo laga guuro ee weekaanayso laakiinse sabab waxaa dhacday nasiib wanaag in ay anfaceenba teknolojiyadda casriga ah Posta inay anfacdayba oo wixiigii hore ee jirayay uun lagu adaabsiyeyey teknolojiyadda cusub oo waraaqihii waraaqad ahaan lagu diray diyaaradaha la raacinayay in electronic laga dhigo oo kuryagii rekomodeegay waagii hore la raacin jiray diyaaradda isagoo electronic aad maanta diri kartaa oo via internet ka diri kartaa wixii la moodayay inay hoos u dhacayaan waxway hoos u dhaceen waa run oo dhaqaalihii xagga kuryaga iyo socsocday waraaqaha yaryaraha hoos buu dhacay oo internetkan iyo messenger-kan internetka iyo waxaanba hoos u riday laakiin waxa soo kabaya waxyaabo badan oo kale waxa soo kabaya inay Postu sameyso transfer d'argent lacagtan xawaaladaha la yiraahdo oo weligeed ba ay samayn jirtay Postu
oo markaas ay tiknoolojiyada cusub ee internetkuna ay horo sii marisay oo wixii electronic maxay muadaal oo run jiray waraaqada ku bixi jiray ee lacagta waraaqada la isku diri jiray in electronic laga dhigo oo via internet laga dhigo oo qofkii maanta imika posta Djibouti lacagtii dhigay inuu Senegal ama Faransiiska maanta ka qaadan karo marka waxbay u tartay aaladan cusub ee tiknoolojiyadu waxa kale oo jirta wax kale oo cusub oo imika soo baxay jirta oo boosaha adduunka oo la soo kabay waxa la yiraahdo e-commerce weyn waa isuuq waxa weeyaan waa dalabkan online laga sameynayo ee qofku isagoo xaafadiisa iska fadhiyo ama isagoo mobilkiisa iska haysto uu ka dalbanayo shay magaasanada ugu weyn ee adduunka yaala waan gartay uu hawada ka bixinaya lacagtii post marka ay soo qaadaysa iyadii ay qofkii gacanta kaga ridayso waan gartay bayacmiskaas oo iyo prodigas oo maanta xoog faar aba oo aad u indha fiican ayaa soo kabay in postu ayna burburin ayna raacin sidii la sheegay ayna noqon oo tiknoolojiyadu inay anfacdo postii ayaaba timid meesha weliba weyba kasii horo marsanaanaysaayo in adeega bulshada uu qof walba wixii reer Djibouti uu u baahnaado in siidka posta uu ka qaadan karo uu ka adeegsan karo ayay posta Djibouti soo wada waxyaabaha rajada ah ee soo socda ee anfici wadanka anfici doona bulshadana anfici doona waan gartay shaqooyinkaad iga warramaysa aad qabataan sida xawaalada iyo alaabada ee dunida la iskaga kala gudbiyo shirkado gaar loo leeyahay oo dalka ka jira ayaa qabta heerkeed ka taagan tihiin bal suuqaasi furfuran ee tartangalka ah suuqa adeega bulshada waa runtaada oo way jiraan kuwo badan oo sameeya waxa aan sameyna qabta markaas khadar oo waxaa jirta saameyn bay idinku leeyihiin mise waa mid isdheelitirayso oo shaqada yacni saameyn way nagu leeyihiin oo makaganiye baa imanayo oo markaas wixii postu ay heli lahayd qeyb baa ka go-aysa laakiinse autorité de régulation wax la yidhahda jirto wadanka maamusha suuqa adeega boosaha maamusha oo madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geele kri baa mar dhawii la sameeyey dikrigaasi wuxuu regulinayaa waxa suuqa jira oo dhan oo hal kala hadaya nidaamkii marka kuwa privateka ah waxa licenska siin doona posta Djibouti waa siin doonta shifrada feerka iyo dakhligoogana wixii de posta ka go'ay iyo qayb ku lahaanayaan laakiin waa concurrence libre oo way jirayaan iyaguna posti un lama adeegsanayay kuwa kale inay jiraan bulshada u baahan oo bulshada u baahan laakiin post waxay cajiib ku tahay kii hantida haysta ee ficnaa iyo kii miskiinkiiba way ka wala gali karaan laakiin kuwa kale ninka miskiinka ma adeegsan karo bulshada ninka miskiinka ah ee hantidiisu gaaban tahay amba hantidiisu xagga dhexeba ay tahay ma adeegsan karo DHL or FedEx midna ma adeegsan karo kuwaasna autorité de régulation gaaba loo sameeyey oo decree gaaba loo sameeyey oo nidaamkaaba lagu kala soconayaa oo lagu kala gudbayaa waan gartay waxyaabaha caqabadaha aad la kulantaan intaad shaqada ku guda jirtaan ama taariikh ahaan ha noqoto ama waqti xaadirkanba ha noqoto waxyaabaha ugu waaweynaad ka tilmaami karto caqabadaha xagga ee shaqada ee boosaha horta boosuhu wallaahi markii hore deed posta dalka unbaa jiraysay oo xitaa kuwan kale privateka gar ordaya maanta ma jirin sidaa daraaddeedna boostu ma baraarujisnayn maanta waxaa baraarujiyey in concurrence ay jirto suuqii furfurnaashihii baa yaa keenay inay posta Djibouti baraarujiso ay la jaanqaado dadka ay la tartanto dadka ay xagga dhaqaal ahaaneed iyo xagga waxqab ahaaneed iyo xagga bulshada adeegeegaba ay kula tartanto markaas arrintaasi kuma noqon ba caqabad way u fiicnaatay posta Djibouti markay keligeed ahaydse waxay ahayd wax dabeeci iska noqotay oo hawl fudud iska noqotay oo xataa bulshadiina raali gelin karay boqolkiiba boqol laakiin maanta xaggii fidelitegii xaggii confiancekii iyo amnigii iyo wax walba posta Djibouti waxay ku tartamaysaa inay kuwa kale qaymuhu kaba qaalisan yihiin ina haddana ka adeeg fiicnaato ay macaamiil badan hesho iyadoo weliba ka qiimo jaban sidaas inay haddana adeegeega ka adeeg fiicnaato iyo posta Djibouti maanta rabta ay ku tartamaysaa markaas maanta wallaahi caqabadaha kale ee dee soo food saarayo ilaahay fadligii waxaa xaliyey dekreegi madaxweynaha xaliyey oo maanta shirkadaha Djibouti ka adeegsanayo oo dhan ee jira oo dhan in ay yeeshaan sanduuq booseed oo lagu hagaago address postal wax la yidhaahdo boot postal wax la yidhaahdo oo shirkad walba meesha ay ku taalo la og yahay
oo la siinayo ayaa dikriga la mariyay oo shirkaduhu way ku qasban yihiin haddii to in ay sanduuqa yeeshaan ay posta soo maraan waan garatay halkii awl laga mari jiray ee shirkada meel loogu hagaagay ay jirin ay posta laftigeeda waraaqo kale soo dhacaan qofkii iyo bila sanduuqa meel alle meel loogu hagaagay leeyeen serviceskan xafiiskan aan boogu waraaqadaha uu dirayo uu kaga qaadayo maxay haydeen dakhligiisa ku adeegsanayo laga meel alle meel loogu hagaagay ma jirin oo peso meel alle meel loogu hagaagay ma jirin marka imika waxa dekeygu permitinaya oo fudaynaya in shirkad walba oo dalka soo degtay iyo horo si jirtayba in post boat postal ay yelato ay posta soo marto taasina dakhli weyn oo fiican ay posta wax badan ku qabsan karayso ayaa markaas meesha imanaya waxa kale oo jiraysa oo waagii horeba way jiraysay laakiin dekreygan maanta uu cadeeyay oo uu soo xidhay arrinkaas waraaqad walba ee xafiisaha dowladda amba kuwa private ka aba ay dirayaan tamber bay posta ku lahaanaysay xabad waraaqada oo dirayo maanta plateoga loo dhiibayo waa inay afranchisement lahaato oo tamberka posta lagu nabo laakiinse maanta tii ma ahin nin walba waraaqada uu dirtaa posta ninna ma soo maro laakiin dekreygan wuxuu ansaxayaa in la soo celiyo in waraaqad walba oo xafiisyada ka baxaysa in ay noqoto afranchisementgii posta uu ku nabnaado taasoo dakhli weyn oo fiicanna ka soo galaysa hadduu alla yidhaahdo ay posta ku qaban karayso waxyaabo badan oo fiican ay ku qaban karayso waan gartay dee kareegan aad ka warramaysid ma loo qaadan karaa in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee waxqabadka uu hoosu dhimo maya hoba waxba hoos ma dhimayo qiimahaygu waa qiimo sahal ah weeyaan qiimo xoogu kordhaysa ma waa qiimo calaa sinad ah weeyaan waa 20,000 oo faran sinadkii waxa shirkada laga qaadayo marka bil haddii la yidhaahdo ku faranna ma ahin wax qiimaha oo wax shirkadaha caqabadaynaya oo dhibaato weyn ku haya ma ahin laakiin wuxuu sahlayaa wax badan oo xoogu badan buu sahlayaa waxaad sheegaysaa shirkad walba halkii loogu hagaagay in la helo oo la garto halkii loogu halkii wax loogu ridayay in la helo halkii loogu tagay in la helo ay shirkadba ay sanduuq hadday lahayn meel loogu hagaaga male xataa kii wax ka qaadayay kii badaad ka qaadayay kii cashuur ka qaadayay midna meel ay ugu hagaagan male laakiin waxay wax badan oo dowladda faa'iida ana way ugu jirtaa postana dakhli fiican baa kasoo galayo shirkadahana waxay caqabadaynayso ay dhibaato ku haynaysa ma ahin waan gartay si loola jaanqaado waqtiga cusub ee teknolojiyadu ay hogaaminayso posta jabuuti waxa ay dhowaanta ay samaysay in ay adreesyada magaalada oo dhan ay soo tirakoobsoto ama ay habaysaba si loogu gudbin karayo fariimaha kala duwan hadday noqoto iyo alaabadaba bal barnaamijkaasi ilaa iyo imika natiijo intee la eg baad ka haysaan barnaamijka barnaamij aada u fiican weeyaan waa barnaamij waxqabad badanna u baahan dhaqaalena u baahan posta jabuutina way hirgelisay madaxii oo guri walba waxay doontay siitayaal baan qaadanay siitayada guri walba in lagu hornabo sanduuqa sanduuq lagu hornabo sanduuqaasoo wax loogu ridayo oo xitaa factuurka edideeda factuurka oneedka factuurka posta mid walba halkaa guriga inuu qof walba horta ka helo gurigiisa hortiisa ka helo adduunyadaba waa sidaas oo adressage baa la yidhahdaa oo nidaamkaasi waa nidaam adduunyadaba ka jira afrikada unbuu ku yar yahay oo nidaamkoogu dee iska baahsan yahay markaas jabuutina wallaahi xag waan ka horumarnay oo waan qaadanay nidaamka sanduuqyadii qaar baa la keenay waa la sameeyey madaxiisii projectga waa la sameeyey markaas in la xoojiyo ayay barnaamijka u baahan yahay markaas partenariya badan baan iminka samaynay waxa cajaa'ibka badan leh leadershipkeygu dowlad uun waxba kama rajeeyo xagga gacan qabadka laakiinse u dadaalaayo xaggii partnershipkii kuwa privateka ah ayaan wax isweydaarsanaa anba shaqooyin aan u qabanaa anba shaqooyin u qabta markaas waxaan ka rajaynaynaa inay baananka jabuuti projectkana gacan qabtaan oon ku hirgelino oo aqal guri waloo ree jabuutiyaba sanduuqa lagu dhejiyo oo qof wal oo ree jabuutiyaba waraaqo xaggiisa isagoo iska joogo uu loogu rido waraaqada taasaan rajaynaynaa hadduu alla yidhaahdo taasna aada bay u ballaaran tahay waa barnaamij xoog u weyn oo dhaqaalena u baahan saas baan u rajaynaynaa in lana gacan qabto baananku weliba sirtu na gacan qabtaan oon barnaamijka aan hirgelino marka laga hadlayo iskaashiga iyo partenariyaga saaxiibo tiro badan ayaad leedihiin waxaaba la odhan karaaba waa hay-adda ugu saaxiib badan xagga shaqada haddii laga hadlayo
oo gacan kaligeed ba isma meedha horeba loo yiri hay'adda Posta Djibouti waxa ay ka mid tahay hay'adaha dhinaca iskaashiga hay'ado tiro badan lale bal maxaad ka xusi kartaa hay'adaha aad iskaashi aad la leedihiin iyo qaabka aad u wada shaqaysaan hay'adaha guud ee Djibouti wallaahi horta adeega posta way ka wala beneficiyeeyaan oo qof mid walba way helaan adeega posta way helaan on retour markaas hay'aduhu wax gacan qabada oo de anaka ay nasiyaan ma jirtee laakiin si wada shaqeyn ba meesha taala marka sidaan u wada shaqeyno gelinadan dabay horo martay hore ma jirin ba inaan wada shaqeyno waxa weeyaan hay'adaha matalan ba imika kuwa dadka masaakiinta ee Djibouti amba senior streega amba caawinaya halkay wax u marinayaan waa posta haddii lacag siinayaan waa posta dhawaan imika hay'ad NRC la yiraahdo oo Norwegian ah ayaa dadka senior streega dhibaataysan ee Djibouti wax siinaysay waxay adeegsatay posta Djibouti si ay waxa u bixiso waayo qiimo yarna way ku bixinaysaa posta Djibouti dadkiina si fiican bay ugu adeegaysaa markaas hay'ad caynkaasa oo kale waan la shaqeynaa waxaan la shaqeynaa oo pestina la shaqeynaa oo pension de retraite ka ilaa 2004 ilaa maanta posta Djibouti baa bixisa oo daafaha wadanka oo dhan ka bixisa ninkay tajuurad jooga tajuuru ka qaata pensioniisa Djibouti ma soo daadago ninka ubax jooga ubax buu ka qaataa lacagtiisa ee retraite ka ka dakhil jooga dakhil buu ka qaataa waagii hore Djibouti bay dadkaas oo dhan ku soo shumayeen oo halkan baa ciriiri iyo buuq la isku gelinayay wixii sidaa baan u kala baahinay nin walba halkiisuu lacagta ka qaataa kuwa Djiboutina maxay ahaydeen halkan baa laga siiyaa kuwa hejidaha oo dhanna hejidaha ay ka qaataan markaas taasna opesta Djiboutina si fiican baan la shaqeynaa hay'adaha kuwan kale ee societyadan kale ee iminka la yiraahdo privega sida baanka oo kalena si fiican baan la shaqeynaa partenariya badan baa naga dhexeeya oo weliba natiijadoodu ay sooba socdaan sida maxay ahaydeen Kagbank baan ahay oo iminka adeegan serviskan onlineka ee jira dibadda wax laga soo iibsanayo kaar ay mastercard ay leedahay Kagbank ayaaba dadka Djibouti aan u bandhignaa posta ay u bandhigtaa kaarkaas uu iibsadaa postuna waxay siisaa adres ka mid ah oo Faransiiska cabaasiina alaabtiisu qofkaas Faransiiska ay timaadaa Faransiiska posta Djibouti waa ka soo qaada waayo waxaa dhacda in magasinadan adduunka ugu waaweyn eBay iyo Amazon la yidhaahdo kolka qofku uu yidhaahdo waxa ka iibsatid ee Djibouti uu yidhaahdo adreskaygu oo ma qaabilayaan oo ma yeelayaan markaas adres waxaan u sameynay Faransiiska ku yaala oo society partnership aan lahay adreskaaba alaabta qofku uu dirtay uu shirkada ka dirtay halkaasna anaka ka soo qaadna oo qofkii gacanta kaga ridna markaas taarka mastercardkaga kaga wanga baale wada shaqeyn kale oo ximika wardiba natiijo badan la waxaa noo soo socota bankan la yiraahdo sabab bank la yiraahdo Exim Bank baan la shaqeynaa lafsigeega markaas kuwa badan oon iminkana rajaynayno inaan waliba soo biirino way furfurantay posta Djibouti markaas waxaan doonaynaa inaan ballaarino mashaariicda posta oo gacan aan ka helo xagga dowladdana aan gacan ka helo oo servisyada publiga ee dowladdu waxyaaba badan ay posta Djibouti fulin karaysaa jirta oo postaha adduunka iminka waxa la yidhaahdo cyber administration baa jirta cyber administrationka waxa weeyaan qofka reer Djibouti waxa uu qofka wadaniga wuxuu u baahnaadaba seedka amba platformga posta ayuu ka adeegsanayaa agda license baad u baahatay agda licenskaaga waxaad ka qaadanaysaa seedka platformga posta password baad u baahatay password waxaad ka formuleynaysaa oo ka dalbanaysaa platformga posta permis baad doontay permiga waxaad ka postileynaysaa platformga posta adeegii bulshada oo dhan wuxuu ku soo koomayaa platformga posta in la adeegsado oo si hal uga dhigayso wixii kolka la daawacay la sameeyna posta baa qaadaysa qofkii gacanta kaga riday si fudud sax kalsooni badanna way gelinaysaa shaqada waa gurigii la maison du citoyen waxaa loogu magacdaray iminka 9kan October sloganka la maison du citoyen waa hoygii wadaniga halkuu wadaniga wax walba ka helay weyn wadani kolka la yiraahdo kalacagta badan la maayo macalkii miskiinkaba ku jira labadiiba halkii wax ka heli lahaayeen weeyaan posta Djibouti waa shaqo runaanti aad u baaxad badan marka qaab noocyo ay isleedihiin ku hirgeliya mustaqbalka imisa sano idinka qaadan kartaa inaad heerka aad doonaysaan aad gaadhaan heerka aan doonayno waxa uu ku xiran yahay uu ku hirgelayaa inaan isticmaalo aadahan aaladan teknolojiyadda ee telecommunicationka
maanta in Djibouti Telecom baan garab joogta oo maxay ahaydeen heer sare ka joogta xagga war isgaarsiinta adduunka siiba waliba geeskan Afrika kaabalkan maraya badda hoosiisa xaggaas adeega Djibouti Telecom waxay ka joogtaa number 1 bay ka taagan tahay annakuna post waxaan doonaynaa inaan ka faa'iideysano tiknoolojiyada casriga ah ee telecommunicationka Djibouti uu gaaray inaan annakuna ka faa'iideysano oo la hoos galo oo waxaan doonaynaa inaan hirgelino waa wax numerika waxaan doonaynaa inaan hirgelino wixii waxa laga baxayaa waraaqad ahaaba laga baxayaa version gi paper ahaa ee markii hore jirayay ee waraaqad wareegaysa uu ahayd version ga numerika ee tiknoolojigan cusub ee internetka ayaaba ya dabar goynayso oo baabiinaysa markaasi taasina waxay u baahan tahay inaan aaladahan cusub ee tiknoolojiyada aan isticmaalo oo waxay aan ka dhigno post la yiraahdo post digital la yiraahdo marka visiongeega soo socda weeyaan ee 2020ka 2025ka in ay postu noqoto post digital ah oo qofku isagoo suuqa iska joogo telefoonkiisa wax ka diri karo ul ka diri karo wax ka diri wax walba ka diri karo oo qof walba gurigiisa dalabka loogu dooni karo qofku yiraahdo karto maan diraya in ay postu halka ugu tagto ay ka soo qaado ay u dirto uu kala socdo waxa soo dhan seedka posta kartoonkiisa maanta laga soo qaaday ee posta Djibouti la dhigay ee posta Djibouti ka baxay ilaa iyo qofkii loo dirayay uu gaarayo wuxuu kala soconayaa platformiga posta kolba halkuu marayo wuxuu kala soconayaa platformiga posta markaas sida aan ku gaarayno waxa weeyaan annagoo relation fiican iyo xiriir fiican Djibouti Telecom leadershipyadu ay sheekaystaan wasaaradu waa wasaarad quraataan nahay in walaal wada fariisto oo posta economy numeriga dalka dhaqaalihiisaba posta qaybtay ka qaadataa oo halkay ka soo galeysaa oo halkay fududeynaysaa in la isweydiiyo weeyaan waan gartay waxaa jira bulsho badan oo reer Djibouti ah oo san ku wacyigelisnayn inay posta Djibouti shaqooyinka noocaas ay qabato ama hilmaamsanba oo shirkadaha gaarka loo leeyahay uu doorbida inay wax ka dirtaan ama lacag ay ka dirtaan ama waraaq ka dirtaan ama alaab ka dirtaan bulshada maxaad talo u soo jeedinaysaa maadaama ay tahayba sidaa tilmaamtay hooygii wadaniga qadarow bulshada wax ku oran maaye annaka wax isku oranayna waan gartay annaka boos ahaaneed iyo shaqaale booseedba leadershipka kaga bilow ilaaka ugu hooseeyo waxa weeyaan wixii aan hayno in bulshada u bandhigayno inay bulshadu garato ay maqasho ay fahanto wadadaal xaggayaga nusqaan xaggayaga ka jirto oo imikana kordhin doono oo serviceka communicationgu iyo maxay ahaydeen publicityga iyo promotiongu in uu howlgalo uu bulshada maqalsiiyo uu dhagaha ugu rido posta Djibouti waxay qabato waa run dhowaan leadershipkaygu wuxuu iga lahaa nin bay yimid asxaabtayda wuxuu yidhay markaas mail yar oo waraaqadaha ii dir markaasaan ku yidhay buu yidhay soo dir qiimihii wuxuu soo qaaday lacag 15,000 waxaan cilmiyadil ka yidhay lacagta intan leeg way badan tahay ma noqonayso lacag ka yar baan wax ku dirnaa haye ma 15,000 baa buu yidhi may way ka yar tahayba haye ma 5,000 baa buu yidhi aakhirkii ninkii waraaqadii waa loo diray 2,800 waxaan gaarin baa loogu diray way la cajiibmadatay marka wax weeyaan dadku in ay bulshadu na fahanto ayna maqasho oon adeegayga ay fahanto hortaba boostay ku xidhan tahay inaan anagu dadaalkayga kordhino oon isbarno dadka oon meel walba joogsano oon imaajkayga aan ballaarino waa boosta waa nusqaan xaggayga ka jirto oon iminkana wax ka bedeli doono oon horumarin doono kordhin doono hadduu la yidhaahdo waan gartay dhinaca lacagaha oo kale aad dirtaan oo kale bulsho badan kuma wacyigelisna ama ma fahamsanaba in lacagahaasi aad dirtaan ma dhankiina ayaa run ahaantii ay ka muuqataa dhaliil oo dadku waxay u doorbidayaan wuxuugayna wax qiimo jaban ay ku diraan ama dadkoogu ku gaaro qiimo jaban bal arrimahaas maxaad ka waran kartaa horta xagga lacagta waa xagga aan ugu fiican nahay ba khadarow xagga aan ugu fiican nahay oo inkastuu wacdigelintaydu ay iska kooban tahay haddana bulshadii ayaa dhegadhegayntii iyo biiskii maqashay inay postu lacagta dirto marka waxa lacagta inta badan loo dirayna waa dhalinyar iskool dhigata oo reer Djibouti oo wadanada Senegal, Faransiiska, Madagascar, Tunisia, Maroc intaaba naga joogta
marka dalku dadkoodii halkan jiray ba bil walba lacagti diraya marka Monogram iyo Western Union ba ku ugu waweyn ee wadanka jooga ee lacagaha dira aha qiimo sare ay ku diri jireen markaas kulwarada waan furnay oo lafsigeegu waa waxyaabaha waaweyn ee leadershipku baxnaan Cali Meedal uu qabtay kulwarada waa la furay sideeda kulwar ba la furay oo laga shaqeeyay qiimihii qiimo 100% ka jaban ayaan iyey post ku adeegtaa bulshadii ba markaa iyadu soo jabtay oo doonaysay di adeeg fudud doonaysay qiimo fiican doonaysay ayaa soo jabtay iyadii ba isgaarsiisay si fiican isku gaarsiisay annaguna publicity yar baan ka bixinay sida daraadeed maanta waxaan nahay kuwa ugu badan ee dhalinyarta reer Jibuuti wax ka dhiganayso halka wax looga diray waa posta un waan gartay laakiin inaad ballaarisan ma ku tala jirtaa xoog inaan ballaarin waan ugu tala jirnaa waxaan ku ballaarinaynaa in diasporaga reer Jibuuti ee dibadaha jooga oo kale maanta dadkooga doonaya inay caawiyaan wax u soo diraan kulwarro ay ugu soo diraan inaan furno dadkeenu wuxuu ku badan yahay Canada Maraykanka Yurubta ku badan yahay kulwarro inaan furno xagga Yurubta la adeega Maraykanka la adeega ay dadkaasi diasporaga dadkooga kusoo caawin karaan inaan furno taas baan ku tala jirnaa oon sii ballaadhino oon sii xoojina ku tala jirnaa hadduu la yidhahdo waan gartay aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabagabadii barnaamijka baynu maraynaa maxaad kelmadaada ugu dambeysa aad ka dhigay الحمد لله كلمة دي وجودا بيسو وحنا كده جايا دة كبوستو إلى كومينوتي نقدان كومينوتي بوستال وادمينستريو نظام سن إن نقدان إلا كأول سريو بوستو وحلا يرادا هرتا وحلا يرادا شركة دي ما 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 شركة دي ما بع بعضه أما ما بربرتو شينه ما بربرو أو ما بع بعه وحا بع بعه أما أما حماية أو وحا شركة دا بابية أما بروديجا بابية waa leadership kulku baabo leadership ku madaxu haduu nool yahay waxa weeyaan 100% waxa lagu rajo qabaa in inta kala noolnaato markaas waxaan mahad celinaa wallahi leadership ka dhalinta yar le ee maxaan Cali Meedal madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle ee dekriga maanta ay ku horow maraysa posta Jibuuti ee gacan qabad u noqonayo ee dhaqaalana u noqonayo madaxweynaha noo hirgeliyay iyo intii la hirgelisay ba ee la waday yaanu mahadnaqaynaa dhammaan dadka reer Jibuutina waan salaamaynaa postuna waa sida aan sheegnay waa hooyigii wadaniga in dadaalkana halkaa la joogi iyo lasii wado oo lasii hagaajiyo oo lasii horumariyo aaladahan cusub ee soo socda ee posta digitaalkani waa wax weyn bay soo wadaa inay gacan qabatay doonaysaa xitaa entrepreneurada yar ee Jibuuti ee maanta dhaqaalahoogu iska kooban yahay ee shirkada doonaya inay furto posta Jibuuti waxay ku dhali jirtaa inay kuwaas uga qabato ay formation siiso ay sala incubator furto ay gacan qabato kuwa ay dhaq ay shirgelinta shirkada ay wadaanba inay qayb ku yeelato ay qayb ka qaadatay wada waan gartay dadka sidaas la eeg maxay haydeen maanta masafurka ee matalan ba migran la yiraahdo posta Jibuuti waxay wadaa barnaamij inay kuwaana laftigooga gacan qabad ay u sameeyso kuwa agoomaha Jibuuti inay wax u sameeyso inay social gasho posta Jibuuti inay social gasho ay bulshada Jibuuti inay gacan qabato haweenka inay gacan qabato hantida yar le wax yar haysto inay gacan qabato halka ay ku socoto wax weyn posta Jibuuti inay bank postal isku bedisho sax adduunyada postal kala dhanba baan bay leeyihiin bankaasi wax weyn banka dadka hantida yar laba la yiraahdo waxaan doonaynaa inaan ka hirgelino Jibuuti banka dadka hantida yar le waan gartay ha halkan ku socono waa halka Ilaahay aan noo fududeeyo jadwalkana hala si wadaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad baad u mahadsantahay mudane Xildiid Maxamed Magare oo ka mid ah mas'uuliyiinta posta Jibuuti waan kaaga mahadcelinaynaa ka qaybgalka barnaamijka madal furan ee todobaadkan todobaadka dambe hadii Allah uu dalo u raali ka noqdo inta ka horreysa barnaamij noocan aan intaynu kuwada kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo